iminka waxaan u yeereynaa warbixintii ugu dambeysay ee aynu maanta aynu jeedinno maadaama waqtigii dhiman yahay guddiga khayraadka oo iyaguna warbixintoodii halkan kasoo jeediya waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddiga oo warbixinta akhriyi doona Jamaal. bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi anbiyaa almursaliin bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin guddoomiyaha golaha wakiilada jumhuuriyadda somalilan mudane cabdisalaam khaliif axmed mudanayaasha golaha wakiilada marti sharafa kale iyo saxaafadda dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib halkan waxaan kasoo jeedinayaa warbixintii guddiga khayraadka dabeeciga deegaanka wax soo saarka iyo tamarta ee kala fadhigii koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan guddiga deegaanka tamarta iyo wax soo saarku iyagoo gudanaya sida u dhigaayo xeroosaadka golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa 18aad guddigana u xil saarantahay golaweynaha ugu xil saaran tahay arrimaha deegaanka khayraadka dabeeciga wax soo saarka iyo tamarta kulamada ay kala fadhigaa koowaad guddigan yeelatay oo ahaa afar kulan oo kulanka koowaad uu ahaa kulankii wakaaladda biyaha hargeysa kulanka labaad oo ahaa teacher conversation fund cf hay-adda la yidhaahdo iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta sidoo kalena ay la kulantay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kulankii koowaad oo 22 December 2022 ay guddigu ugu yeedhay wakaaladda biyaha hargeysa kulankaasoo ahaa isbarasho iyo xogogaal u noqosho ay guddigu u noqonaysay xaaladda wakaaladda biyaha hargeysa oo ay yimaadeen maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimka la shaqeeya ay guddiga hor yimaadeen waxay wakaaladda biyaha hargeysi ay noo sheegeen in biyaha hargeysa oo in muddaaba ay dadaal ugu jireen sidii ay hargeysa u heli lahayd biyo ku filan isla markaana fayadhowrkooduna wanaagsan yahay magaaladana gaadha waxay noo sheegeen in biyaha magaalada hargeysa ay u qaybsan yihiin laba qaybood qayb magaalada dabadda ah oo magaalada dabadeeda ah iyo qayb magaalada gudaheeda ah qaybta magaalada dabadeedu waxay sheegeen inay ka kooban yihiin ceelasha biyaha ee marka hore magaalada u diyaariya kuwaasina waxay ahaayeen bay sheegeen inay ahaayeen 14 ceel 14-kaa ceel imika waxa shaqeeya oo ay wakaaladda biyuhu noo sheegtay inay ka shaqeeyaan 12 ceel marmar baa lagu diraa bay yidhaahdeen 1 ceel oo noqda ceelka 12aad qaybta labaad waxa weeye barkadaha biyaha oo magaalada dhex mara qaybta gudaha magaalada nidaamka biyaha ee hargeysa ee magaalada dhexdeedu waxay sheegeen inay 162 kilomitir yihiin waxayna magaaladu leedahay 4 kayd biyood oo kala ah sida barkadda dhexe ee shaydaha barkadda maxamuud haybe barkadda axmed dhagax iyo barkadda gacan libaax waxaanay sheegeen iminka inay shaqayso oo keliya 4 kayd 1 kayd oo ah kaydka barkadda sheydaha waxay kaloo noo sheegeen wakaaladda biyaha hargeysa in mashaariicda biyaha hargeysa ay jiraan mashaariic waaweyn oo ay bixiyeen imika ay mashruuca iyada ugu weyn ay ka mid yihiin sanduuqa horumarinta somaliland s d f waxay kaloo sheegeen inay jirto maalgelin ballaadhan oo ay samaysay dowladda jermani oo ah bay yidhaahdeen qaybta ugu weyn
arintan gacanta ka geysatay sidoo kale AU dana waxay noo sheegeen inay runti iyaguna ay ku sameeyeen ay maalgashi ku ay ku sameeyeen inay wax ka qabtaan biyaha Hargeysa marka iyadoo arrimahaas soo dhami jiraan waxaan halkan raacinayaa oo aanu raacinay annaga wixii nooga soo baxay kulanka aanu la yeelanay wakaaladda biyaha iyo tala soo jeedintii aanu galweynaha u soo jeedinay annagoo guddiga khayraadka dabiiciga ah wax soo saarka iyo tamarta waxa aanu u soo jeedinaynaa galweynaha in wakaaladda biyaha marka loo eego hawshan oo biyo ballaarinta Hargeysa muddadii iminka 10-kii sare ugu dambeysayba hawshaas oo caalamku si weyn u dardargelinayay iyo shacabiga magaalada Hargeysa oo aan intaa helin biyo ku filan in arrintaas si degdeg ah magaalada Hargeysa goluhu arrintaa loo soo jeediyo wakaaladdu in arrintaa xil la iska saaro oo arrintaas ay magaalada ay hesho runtii biyo ku filan sidoo kale arrinta kale ee muuqatay waxa weeyaan in 9,000 oo shilin oo ahaa 1 mitir kiyub oo shilinka Soomaaliland ah iminkana ay wakaaladda biyuhu geysay 14,000 oo mitir kiyub 14,000 mar ayaa halkii mitir kiyub waxaanu soo jeedinaynaa golaweynaha soo jeedinaynaa in aanu haysanin oo goluhu lacagta ay sheegtay wakaaladdu aanay haysanin heerkii ay ku jidaysay ama ay lacagta ay ku qaadaysay sidoo kale waxaa jira oo soo baxay in shacabweynaha magaalada Hargeysa degani ay jirto oo si weyn ay cabasho weyn looga timi oo guddi ahaana naga soo gaadhay oo ay aada ugu cabanayaan in ay wakaaladda biyuhu ay hayso saacad ay iyadu iibinayso oo ay habadda saacaddana qiimaheeda ku iibinayso $50 arrintaasoo ay dadku aada ugu cabanayaan wakaaladda markii aanu weydiinayna sababihii ay noo sheegeen noola muuqatay inaanu galweynaha la wadaagno aanuna aragnay runtii waxa weeyaan in si shacabka nugul ee magaalada Hargeysa degan loogu daneeyo in la heli karaayay wadooyin kale oo la maro marka waxaan soo jeedinaynaa in wakaaladdu ay samayso oo u ogolaato in saacadaha kale ay dadku iibsan karaan iyadoo ay ixtiraamayso suuqa horta iyo dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaala saacadana runtii waxa weeyaan keliya ee kootada ku noqotayna ee qiimaheeduna aadka u sarreeyaana runtii arrintaana ay tahay taan golaha la wadaagayno sidoo kale guddigu waxay la kulantay 23-kii September 2022-kii guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah wax soo saarku kulankii labaad waxay la yeesheen hay'adda daryeelka duurjoogta ee Cheetah Compensation Fund CCF la yiraahdo kulankaasoo daaranaa is-xogwaraysi iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xeerarka la xidhiidha daryeelka kaymaha iyo duurjoogta ugu dambeyn waxaanu kulankaa ka soo baxay kow in wada shaqayn fiican ay yeeshaan guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah wax soo saarka iyo tamarta iyo ururka Cheetah Compensation Fund CCF loo soo gaabiyo laba in la dardargeliyo xeerarka kaymaha iyo duurjoogta si wada jirana looga wada qayb qaato saddex in la dhiso guddi xeerku sheegay si degdeg ahna loona kulmo arrintaasna guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka hoggaamso kulankii saddexaad guddigu waxay la qaadatay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo aanu la yeelanay saddex kulan oo aanu maalin walba ku qaabilnay aanu golaha ugu yeednay isla markaana nooga warbixisay saddexda aag ee ay u qaabilsan tahay shaqada wasaaradda
oo kala koow aaga shidaalka laba aaga macdanta saddex iyo aaga tamarta aaga macdanta wasaaradda macdanta iyo tamarta oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo agaasimayaashiisu runtii waxay nooga warrameen howlaha oo ay guddiga uga warrameen howlaha ay wasaaraddu aaga macdanta uga hayso qaranka isla markaana waxay nala wadaagtay heshiisyada iyo shirkadaha imanka iyo gobollada ay ku sugan yihiin iyo shirkadaha jooga iyo magacyadooda iyagoo ay dhowr goobood oo imanka ka mida sida gobolka sanaag oo kale oo ay joogaan shirkadda xidid madow oo exploration ka wada oo qaybta dahabka Roble oo iyaduna sanaag iyo awdal ka wada Togdheer oo magaalada la yidhaahdo Togdheer gobolka Togdheer Faqayub meesha la yidhaahdana waxaa iyadana ka socota arrinta macdanta marka runtii sidoo kale waxaanu wasiirka aanu iska xog wareysanay oo xog waran ka siiyey aaga tamarta oo runtii mashaariicda aaga tamarta ay ugu waaweyn imanka ay yihiin bay yidhaahdeen mashruuc ay dowladda ingiriisku inaga caawisay oo la yidhaahdo energy security oo la doonayo in runtii Soomaaliland ay tamar ku filan hesho runtii waxa weeye arrintaas waxay noo sheegeen inay mashaariicdaasi imanka socdaan ay meel wanaagsana marayaan waxa weeyaan ay imanka qaarkood gebagaba yihiin sidoo kalena heshiis inay la galeen kambaniyada ka shaqeeya shirkadaha markii hore bay yidhaahdeen joogay ee ku jiray aaga tamarta oo hadday Boorame iyo Gabiley Burco Buuhoodle iyo Badhan shaaricdaasi muddaaba way socdeen bay yidhaahdeen waxa weeyaan guddigana waxay u ballan qaadeen inay ay arrintaasi ay goobahana ay runtii geyn doonaan ay guddiguna ay soo arki doonaan kulamada dambe kulankii saddexaad waxaan sidoo kale iyadana waxa weeyaan qaybta shidaalka ayaa wasaaraddu runtii aanu aada runtii uga xog wareysanay halkay marayso xaaladda saxaminta shidaalka oo runtii waxa weeyaan ay yidhaahdeen imika waxay indawito sidaad ogeydeen ay wax badan ay noo sheegeen inay kaga xidhan yihiin xeerarka halkan yaalla ee golaheena hor yaalla marka arrintaasina waxay tilmaameen markay inay arrinta doonayeen inay aada u dardar geliyaan marka uu xeerarkaasi ay runtii ay dhaqan galaan sidoo kale waxaanu la kulanay 29 September 2020kii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kulankaas oo runtii ahaa isaguna isbarasho iyo xaguraysi waxaa guddiga la kulantay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo sheegtay inay aad u ilaaliyaan ama imika uga shaqeeyaan ka hortagga xaalufka ba'an ee waddanka ka socda waxaana ay runtii aad iyo aad runtii walaac weyn uga muujisay in ay arrimo badan runtii waxa weeyaan ku gadaaman yihiin arrimaha waxay sheegtay caqabaad badan oo ka hor taagan inay la dagaalamaan xaalufinta deegaanka sidoo kale waxay sheegtay in xeerar ka baxay golayaasha qaranka ka baxay oo ka mid yahay xeerka kala xadaynta xeerka ay ka mid yihiin siday xuduudaha ay ku wada shaqeynayaan wasaaradaha xeerkaas inuu runtii caqabad ku yahay sida wasaaradda beeraha oo kale oo ay inta badan dhacaan inay meelaha qaar conflict interest ka yimaado oo wasaaradaha ayse soo galgalaan marka waxay kaloo sheegtay in guddiyo badan oo ay ahayd inay wada shaqeeyaan oo in badan la magacaabay oo heer madaxweyne lagu magacaabay inaanay guddiyadaasina haba yaraatay aanay waxba ka shaqeynin iyadoo guddiyada waxaa ka mid a oo runtii golahuna weydiiyey wasiirka guddiga khayraadka waxay ku leedahay oo xeer jideeyey in guddiga xubin golaha guurtida iyo xubin golaha wakiilada ahi ay ka mid noqdaan
guddiyada deegaanka oo kale guddigaas oo kale waxay sheegeen oo runtii ay ahayd inay wasiirku soo saarto guddigaas oo kale lama soo saarin oo waxa weeye waxyaabaha kulanka nooga soo baxay ee ka mid tahay wasiirkuna runtii way qiratay inaanay arrintaasi jirin waxyaabaha nagu kalifayna waxaa ka mid ahaa bay idhaahdeen markii guddiyo galo wasiirra oo in badan loo saaray ilaa madaxweynayaashii hore loo saaray ay midnaba ay wada shaqayn kari waayeen oo ay runtii lagu guuleysan kari waayeen iyagoo guddigaasi madaysan inay wada shaqeeyaan waxay sheegtay niyad jab soo wajahay runtii inay arrintaasi aanay tallaabo qaadin wasiirku waxay noo sheegtay oo kale inay shirkadaha soo dejiya si ay deegaanka ay kor ugu qaadaan shirkadaha gaaska soo dejiya inay runtii cashuur dhaaf u sameeyeen waxaana shirkadaha gaaska soo dejiya aanu heshiis kula galay bay idhaahdeen in haanta gaasta ee salandarka ahi aanay qiimaheedu dhaafin $17 sidoo kale waxaanu samaynay bay idhaahdeen 5,000 oo qoys oo dan yar ah oo aanu ka daboolnay bay idhaahdeen 560 qarashka lagu iibsado haanta gaaska taasoo ay naga caawiyeen bay idhaahdeen shirkadaha Telesom iyo hay-adda UNDP sidoo kale wasaaraddu waxay noo sheegtay waxaanu sanadkan noo qorshaysan bay idhaahdeen in ka badan 500 oo qoys in iyo 200 oo hudheel oo aanu ka joojino dhuxusha oo aanu ku caawino bay idhaahdeen gaasta cuntada waxa kale oo wasiiraddu noo sheegtay in seerayaasha ay xidheen gacantana ay ku hayaan kuwaas oo kale ah seeraha Bancawl seeraha Xudun iyo seeraha Aroori iyo sidoo kale seeraha Geedeble waxa kale oo jira bay idhaahdeen seerayaal seerayaal ayaa jira bay idhaahdeen kale waxaana meelaha oo ah meelaha dabiiciga ah ilaa iyo 7 ka mid ah ayaanu cilmi baaris ku sameynay bay idhaahdeen 4 ka midana waanu maamulaa oo gacanta ayaanu hadda ku haynaa bay idhaahdeen waxaanay kala yihiin gacan libaax libaax yelay buurta wagar iyo buurta daalo haddaba markaynu aragno runtii waxa weeyaan arrinta ku saabsan xagga cashuur dhaafka loo sameeyey saad ogtiin mudane guddoomiye mudanayaal golahan aynu wakiiladu oo ka mas-uula runtii waxa weeye shacabiga Soomaaliland ay soo doorteen mar kasta soo jeedinahayaga waxaanu ku salaynaynaa duruufaha iyo danaha shacabkeena ku xeeran sidaa daraaddeed maadaamay wasaaradda deegaanku ay u samaysay shirkadaha gaasta soo dejiya waddanka gaasta la shito ayay noo sheegtay wasiirku inay cashuur dhaaf u samaysay waxaad ogtihiin iminka muddo bil gudaheeda oo intii galo fasax ahaa inay isu yimaadeen 3 shirkadood oo waddanka gaasta keena oo 3 shirkadood oo waddanka gaasta soo dejiya isla markaana ay qiimihii wasiirku ay noo sheegtay inay kula heshiisay inaanay $17 dhaafin habadda salandarka ahay gaasto inay yidhaahdeen waxaanu ka dhignay $19 wasiirkuna ay noo sheegteen cashuur dhaaf loo sameeyey arrintaas waxaanu galaweynaa u soo jeedinaynaa in arrinta xeerka xeer halkaa arrinta amendment lagu sameeyo sababta la cuskaday ee markii hore oo la baabiyo runtii waxa weeye cashuur dhaafka markii hore la sameeyey maadaama aanay qiimaha ku jooga sidoo kale waxyaabaha xusida mudan ee wasiirku noo sheegtay waxaa ka mid ahayd in ay hore ay uga keeneen ba gaastiiba intaana dunyada gaastu qaariyoobin ay cashuur dhaafka hore ugu sameeyeen marka maadaama adduun weynaha iminka qabooba uu xilli qaboobaa la gelayay ay yidhaahdeen ba wasiirku noo sheegtay qaar alaabtoodii iminkay tallaabo way keeneen bay yidhaahdeen arrintaasina runtii markaan guddi ahaan aragnay waa arrin bay nala noqotay runtii aan dee aanu aada uga yaabnay marka arrintaa inuu galo runtii waxa weeyaan oo iyadana uu qaraarka qaataan ku soo jeedinaynaa sidoo kale waxaa dhowaan xubno guddiga oo hogaaminaya guddoomiyaha guddigu ay ku tageen gobolka Sanaag safar shaqo ay ku tageen oo ay ku wehelinayeen howlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ay safarka ay qayb ka ahaayeen runtii waxa weeyaan arrintaasi laba ujeedo safarkaasi lahaa sharaayid
مشاريع على كوضة أو صدا شركة حدد مدوه كل اللي يدهده أو إن هل كان مشاريع كوضة إن لساقر ميرو أو جد جساعي أكتر يو ساردو يو إن أو هل كاس أي كرمير كسميين إن رنتي إن يمشروع كله أو يستجن اللي يدهده إن هاي كلا ساقر جد جو دكدة مايك لقدر يسويه ساقر أو أي كرمير كسميين أو اسمه هذا الصعدة لكن يابو إنه دمادو بيش مارج لش يجا إنه دمانا يب بيش مارج سنة كان صوص هذا إلا بده كوني إلا بيلا بعثك سيدوك اللي جد جوا حي بوقشكو تكتي ورشد الله يرك عير جابو سب كل يده هذا كاسوا أي وربحين كقدر جاي ستي ما ملك الشركة ده وحنا أي أي هل كا كسعودي أو أي أركان سولار سيستم كا يو أو إيمان كيدنا هل كا aya ka dhaqan galay ama inuu ka halka waxyaabaha ka socda ee mashruucyada ka socota ay ka mid yihiin aan sidoo kale ugu dambayn aan saadigta ogeydeen waxa golaha horyaal oo gudigo ay xeer ku haysay aan xeerka sahaminta xeerba horyaal ee xeerka sahaminta iyo soo saarka shidaalka aan oo xeerkan oo goluhu mooshi ku keenay oo kamid aha xeerkii waasixiyay golaha wakiiladeena naga horeeyay kana soo noqday golaha guurtida xeerkaas oo gacanta gudiga ku jiray waxaanu sameeyney xeerka workshop aanu qabannay oo ay gudigo aanu arintaas oo aanu uga shaqeynay workshopka waxa ka soo qayb galay oo runtii aan kulankaasi furay maalintii koobaad gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirsaaq Khaliif Axmed aan waxaan ka soo qayb galay wasaaradda macdanta iyo tamarta jaamacadaha Hargeysa jaamacadaha Gollis iyo runtii khubro aad ugu xeel dheer arrimaha baatroolka iyo shidaalka iyo dad badan oo aqoonyahana arrimaha waxaan ku lafagurnay oo ku faaqidnay runtii mustaqbalka xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo xeel dheerayaal badan ka soo qayb galeen runtii halkaasna uu qudbad ka jeediyay gudoomiyaha golaha wakiilada isla markaana uu aad ugu nuxnuxsaday runtii muhiimadda uu xeerkan u leeyahay runtii qaranka Soomaaliland iyo inuu helo maalgashi sheeye dhamaana ka soo qayb galayaashina ay isku wada raacay inuu xeerkaasi uu yahay xeer aad iyo aad u muhiim ah isla markaana aad iyo aad looga shaqeeyo xeerka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay dadkii aqoonyahanka ahaa iyo gudigii iyo markii la isleeyay ka soo baxay wuxuu noqday si xeerkaasi runtii loo ilaaliyo dastuurka qaranka in xeerka dib u eegis iyo saxitaan wax ka bedelka lagu sameeyo xeerkii uu soo saaray golaha guurtida oo kaliya mudane gudoomiye iyo mudanayaal ugu dambeyntii waxa kale oo jira oo aanu garweynahana aanu u soo jeedinayna inay jirto hay'ad la yiraahdo hay'adda tamarta hay'addaasi runtii waxa weeyaan lamaan kulmin laakiin markii aanu baadhay arkeefiyada iyo xeerarkii hore iyo xeerkii tamarta ee la dhaqan geliyay waxa noo soo baxday in hay'adda ay tahay hay'ad sharci darro ah hay'adda tamarta waddanku isla markaana aan dastuurka iyo xeerarka waddanka midna ku shaqeynaynin isla markaana golaweynaha waxaan u soo jeedinaynaa in hay'adda gabi ahaanba laga saaro miisaaniyadda qaranka isla markaana laga tirtiro runtii waxa weeyaan xeerkaana laga shaqeeyo goluhu ka shaqeeyo si uu u helo goluhu runtii waxa weeyaan wuxuu awoodaha iyo dastuuriga ah uu goluhu haystay soo ka faa'iideysanaya runtii in hay'addaana la caayiro talaabo laga qaado assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.